habeen wanaagsan saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal habeenka weyn iyo kabaldaariga Henderson ayaa waxa uu gacan qaadayaa Koke Spain vs England. Jarmani baa caawa ciyaartan farta laga saaray, waxaan idinka la idin rar Jarmalow ciyaartan idinka cumada la yidhi habeenka kan runtii. Yaa haye Salah, baryaa maxamed inuu Bruno qabto laga ilaaliyo wayaane. Haye Salah waa ka waa dhaafij kow hadda labo sidii uu wada hostel still no oh yes oh what did you kare maxamed Salah wiilka waqtiga kanu nicidna ma no arudikan way waalaya. Waa ninka maanta hadduu Baroniga gacanta ku dhigo aad ka cabsanayso inuu dhalinayo gool. Waaw, kani waa wax kale yaqaay. Maanta wuxuu joogaa waqtiga ay tahay maxamed in laga ilaaliyo lugtiisa kubadda. Waa ilaahay buu u mahadcelinayaa maxamed Salax wada waalaysa. Waa sidii baryahan geesku iska soo qaadaya. Waa walaal hawsha walbeesiyad weeyaan baryahan. Waan arkaa ka waa la soo dhaafay, waa loogu daray mid kale soo booday, waa loogu daray kooka. Waan arkaa halkaa lagu shubay arriyahow ninkanu muxuu rabaa. Waana saddex cayaarood xiriir oo dadka lagu walaaqaya ka war wala ninka waqtigiisu haystaa. Yoortiis waadka wuxuu leeyahay yaa idhihi karay ninkan baa ninka fiican adduunka jira. Oh yeah, ninka kanu baantu gaari karaya. Liverpool goal! Atletico Madrid ever! Oh, markan, yeah. Oh, wow! Fantastic labo goal! Naby Keita! Habeen kuwa wiilaha cajabeed! Habeen kuwa wiilashii cajabta! Liverpool waxay dhalisay goolkeedii labaad ee ciyaarta. Caawa indhaha laga garaacaya! Oblak! Indhaha birtooda laga dhaafsinaya goolasha! War maxay tahay walle Liverpool baraaya bay shidayaan ka hor ciyaarta Manchester United. Habeenku waan dareemay in difaacooda jacbursan yahay kuwa kan. Yaa markaan arkayba ma wuxuu ahaa kii goolka difaaca Gondogbia dhexda ka ciyaari jiray Godfrey Gondogbia Godfrey Naby Keita Allah saaruq buu ahaa. Aan u laabano gagada wanda Metropolitano. Oh wow, hal gool bay soo celiyeen. Koke kabtan Lamar labaatan daqiiqo markay ciyaartu galaysana Atletico gool bay la yimaadeen. Waa laba gool iyo gool, saddex gool labaad daqiiqo ugu horeeyay ciyaarta. Habeen baanu ku jirnaa Atletico Madrid vs Liverpool. Atletico wara wujud wara si loo kacdo wara way qabaan. Yaa wala waa la soo dhuftay runtiyo. Yaa halkaan baa laga soo galay. Oh yaa Lamar Koke ayaa saa u tuuray. Oh runtii waa lagu taariixiyay walle. Laba nin baa isu sii dhaafay. Garisman baa ku dhuftay, kadib waxaa ku sii dambeeyey waa dhowr nin baa isu taataabtay. Koke kadib garis ilaa iyo Koke Sibiori. Sibiori waa kacay arrinka gool waa macayna ka warna. Reer Liverpool dagaalaan ma dareemayaan hadduuba Sibiori sida u dabaal dhagayo. Yaa markana yes la laba laba Antoine Griezmann. Sibiori baa u fiirso ar Sibiori yaa shaqo ay dareen ka yaqay. Atletico Spain wala Atletico waa soo laabatay. Griezmann ayaa markan u keenay wariyaha wax balaayay wayaan wariyaha abay ku maqaar baa daawanaysa. Wariyaha Liverpool maxaa labo laba dhibay oo baasha ka daba ka keena. Warle habeenkii Brentford kadib laga daba keenay, kadib City laga daba keenay, caawara waa laga daba keenayaayo. Waa laba gool iyo laba gool. Atletico ciyaar bay ciyaareysaa runtii. Still Atletico ayaa diidan marna in Liverpool guuldara ka soo gaarta ma doonayso taariikhda. Arnold iyo ciyaartooga kooxda Wanda Metropolitano bay mar kale ku qarwayaan. Halkan hadda kor way yimaadeen, waana lagu garaacay kubadda. Waxaa qaatay ciyaartooga Atletico Madrid Felix Jouba soo dhaafay, diiday ku jiiday ku jiiday meel fiican baa loo dhigay. Gris ku dhex qaatay Fandaj. Fandajkii waa ka wuxuu leeyahay Fandaj dhabarka laga agmaray anta Gris baa ka maray. Yaa Naby Keita waxaa ku soo agjiitay Felix, kadibna waa lagu agjeestay ardad ku dhaadheernay intay soo jeesaneen bacdooyi ahba. Yaa Fandaj intuu soo jeesanayo Gris baa dhinaca ugu qaatay, halkaabaan laga garaacay. Laba gool iyo laba gool. Walla red card bay Atletico helay. Lama filan baa ku dhacay Atletico Madrid. Red card toosa habeenka. From hero to zero. Waa hero gii ciyaarta habeenka. Zero isu bedelay.
waninka 14 daqabeenka hero ugu ciyaarta aha ee Atletico laba gool u keenay from hero to zero zero waabeen ku noqday walla ciyaartii ka ka badilaya waxay noqon doonta habeen kale imtixaan wa Suarez way ku daadatay macna soo galitaankiis dib u noqon doona habeen ku hadduu Messi ga Argentina dhaliye faraacin kora waa kan Mohamed Salah waka maw waan in qatar badan ya qay ninka kan waa dhawaalaya sisanka kan goal after goal after goal after goal ya goal u buu dhalinaya habeen kasta iyo saacad kasta iyo waqti kasta habeen kula laba goal.